السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توانا أحسن داودي عشان نقيم هاي قدرين تنجم مدن كسر دوادا برنامج كا هذا الحين تاو هذا هنوكر عدوك براتين بارتينا برنامج كو حنيدكو هنا قد بدور وكسابسن نادي دا برشلونة مانشستر يونايتد دا نوع سوتا بلنا سبسكرايب نو سارسي شير كرا برنامج كو حتى بقرينيا شركة دا ايفون دا كنتا زاق اسمت فونس ملقستو واجو تان سو دوادا مركا لأيغو نادي كوبيد دا عكتا مركاسي مركا Manchester United waxaa laba iyo kulan jirtay waqtigii ugu dambeeyay ee Ten Hag waxa la socotaan haddii la galay waqtigii markaasii la go'aamin lahaa sayada iman doona kooxda kubadda cagta Manchester United dabcan warar badan baa jiray saacadii ugu dambeeyay ka soo baxay Manchester United iyo Barcelona ee ku aadana mid kastaba sayada ay daneeyeen suuqa kariibsiga oo ay ka doonayaan marka deegtid nadiga kubadda cagta Manchester United Ten Hag oo hadalkoodu kadib isagu uu ku faraxsan inuu sii joogo dhowaan baa heshiis contract la siin doonaa wuxuu noqon doonaa heshiiskaasi mid lagu qiimeynayo maadaama isagu uu naadigu ku guuleystay koob inuu u keeno mid uu ku guuleystay in wax unu isagu sameeyo waxaa lagu ammaanayaa juhdigaasi isagu u bixiyey iyo sida marka uu u awooday in ugu yaraan koob kooxda u qaado waqti duruuftaasi adag ii jirtay marxaladaasi adag lagu jiray sheekada cajiibka waxay tahay in arrin kale oo muhiim ah ku aadan nadiga kubadda cagta ee markaas Manchester United sayad noocayba u baahan tahay markaas United markaas fiirisid xidiga badan bay raadinaysaa oo Gonzalo Inacio uu ka mid yahay yeeri xidiga wiilka lagu magacaabo Lini Euro oo kale oo Lille ka tirsan isaga iyo Real Madrid PSG kuwa kale ay wada daneynayaan koox badan baa hadda wada hadal miisku saaran oo u socdaa hadda waxaa soo baxday laba xidig oo kale saacadii ugu dambeeyay aad u daneynayaan wiilka koowaad kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa daneynaysay waa Xavi Simeone waxaan qaba markii ugu horeysay aan arkayna Manchester United oo rajale Manchester United oo la xiriirinayo xidiga quality leh yaani xidigaha Barcelona iyo Real Madrid iyo kuwa kale raadinayaan in Barcelona ay raadinayaan marka raadinayso iyaduna wax lagu ammaanayo oo wax ugu yaraan muddo dheer meen arag Manchester United oo sida kooxaha waaweyn suuqa u galaya sidee soo qaadanayaan waxaan dhihi karaa marka muddo dheer bay ahay in naadigu qaabkaas iyada isku dayga ugu yaraan wax kasta haduusan dhicin in rajadaas ay sameyso naadigu isku dayga ay la yimaadaan in la dhihi karo naadigu walla ilaahay waxbay tartan bay sameynaysaa waana wax positive oo wanaagsan haddii naadigu si ay ku socotana waa waxaan dhihi karaynaa boqolkiiba boqol ayaan marka nadigu ay samayn karaysa Xavi Simeone marka nadiga Leipzig uu ka tagaya laba naadi hadda Barcelona way raadisay Barcelona ma aha helay sababtoo ah cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeya iyaga iyo PSG oo lacagta milkiyadiisu leh isaguna ma rabo inuu PSG soo joogo wuxuu rabaa inuu baxo sidoo kale ninkan heshiis buu galay laakiin heshiiska uu galay kuma faraxsana inuu isagu guto waajibkiisa sababtoo ah culays badan baa ka jira marka la eego taqaanaan naadiga naadi sahlan maaha waa naadi aad u dhibaato badan sanadihii ugu dambeeyay caqabadaha ay hayeen marka naadiga kubadda cagta ay markaasi Manchester United xidigahaas ayay hadda daneeyaysaa oo rabtaa suuqa kala iibsiga inay ka qaataan laakiin dewa wax furan markaasi oo ay ka wada hadli doonaan oo iyagu ay rabaan markaas sabkooda inay keenaan kooxda kubadda cagta Manchester United waa koox cajiib oo dagaalamaysa oo sax in ku guuleysteen koobka labaad ee horyaalka Premier League ay ka ficnaayeen Arsenal oo ka ficnaayeen Liverpool marka la eego koobka markaasi bandhig kama hadlayo waayo kubadda maxaad dhalisay maxaad qaaday markaasi marka la eego nin Carling Cup qaaday FA Cup ba bardhigi karo nin wax la'aan baxay ma bardhigi karo inkastoo tartamayaal yahay Arsenal laakiin haddii sidan ay ku sii wadaan wax wanaagsan bay sameyn karaan dabcan Xavi Simeone sadde helaan wax weyn bay markaas sameyn doonaan sidoo kale hadda Joshua wiilka la yiraahdo ee Bologna ka tirsanaa ayay daneynayaan iyaguna ay rabaan marka hadday helaan iyaduna talaabooyin bay u qaadayaan waana wax kale oo qurux badan runtii haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona Barcelona waxaa la xiriirinayaa dabcan umuro dhowra marka aad eegtid tusaale hadda markaanu ka horeyno fiiri Hansi Flick isagu kooxdu waa soo noqonaya marka xilareedku soo laabto markaas baa wax badan leegi doonaa markaasi fiiri marka aad eegtid jadwalka Barcelona Valencia bay ku furan doonaan Bilbao u xigi doonta Rayo Vallecano kadibna Valladolid Girona Villarreal ay noqon doonaan markaasi
ديون فرناندو بولو في برشلونة وهي كله شيء زين كان يسوي إنه مركز سي 6 وسبعة عاف ماضو فصح بو يسوي قال يا كدمن علاج دبيعي بو مري دونا أنقو يسوي بغل كي بغل أنا هين حلارات كم من دونا بيش جولاي تدبات كده لبعض أيا يسوي ديارو نغون كرا كهر ويدي دي برشلونة يسوي إنه عيار مركز مرجع نن ويلكي خوسيلا ريال مدريد وحي روحان هيسنا حديقو دا ايرا مركا ديركتيد نيكو فيرمين لوبيس بدري لامين يامال وحي ينكو وغفي عن دنيدو كوبادا عاكتا بيسوير وانا حديقو اكاديمية دا لاماسي وغسو بحي وح قروح بادان مركا سي انبليبي بالمركا سيدو كلا مركا ديكتيد لامين يامال ايو خوسيلا وعدار كيسي ايو حابد كيسجرين ايو لماركن حولك قرنك والو ارديا او وحوين حولك قرنك ايا وحول بالله ريدونا ايو مسالة ناندون ترونتي مارك حولك اللي جوغو ايو واللو ميدوب ايا حلو دا ايا لو جيسان ايا رونتي مارك ديكتيد برشونا ستو كروح ارادين دون تا ويل كالي رادو لابوتكا لابوتكا چابي ايا اد نكا او دنين جري او ربي مركاسي هادا او دي چابي الانسو او دا هنزي فلك وقيمين دونا هادي ويساقو قادن كرامو ويران دي كرا الله إليه كم واتقادن دونتانو مركا واناركي دوننا مركا ديكتيد صحيح بدن با ويلي برشونا اللي حريرين ايا مركا اللي ايقو ويل كان اللي ايرا هادو ميكال فاي وكل كيسو عربينو بحوشن يتو مليان بيد البات برشونا اللي داري قضب ديكي دي بيني ويبسان كران مركا لكن إلا هادو يدي دن تاي بورتو وهادالا ديني بربوران با دعي كرتا مركاس داني اولمو برشلونة مركز لأي يكو سو بيري سيو اللي يهي داني اولمو إساقونا وويلي وادورة شكالة آد بانا مركزي لو لحريرين ايا ديكو ايا إساقو آدو جي على لاعب كم بالي ديكو دي برشلونة هو اسكا عادي برشلونة ريال مدريد مرو مامل كوحي جعليهم با انكسا عون ايا مجريان وحلي رياد آني با ماشان كتري آني با ساس مبليو معواهي مجريان دي مامل كو ايا يكولي ما سوري بحيسا hanu gaba ka taliye markaas marka waan arki doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa iyo kuwa nahaayeen ee soo ururinay suuqa kaliibsiga la xiriiray hadii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe no sar barnaamijku waxa taa bagelinay shirkada iPhone-ada keenta isaga smartphones ambliyo maaway majriyan maamulku eegayaa ay ku leeyma sorry baxaysa hanu gaba ka taliye markaas marka waan arki doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa iyo kuwa nahaayeen ee soo ururinay suuqa kaliibsiga la xiriiray hadii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe no sar barnaamijku waxa taa bagelinay shirkada iPhone-ada keenta isaga smartphones.